magaalada taariikhiga ah ee Sayid Cabdi Xamar kan lagu qabtay barnaamijka dhirigelinta dhalinyarada iyo adkeynta qaranimada Soomaaliland oo ah barnaamij ay ka bilowday gobolada galbeedka Soomaaliland agaasimaha waaxda wacyigelinta xafiiska maamulka gobolka Wadal Fadhxiye Yasiin Booni فتحي لكي أيها هندستي برنامج دورة كساب صناع وينين تعلن كسومالي لان كواسوي كميدة هايين برنامج كي هيرقلي اكاني واكايقي xalayse howlka weyn ee ku yaala guliga martida ee magaalada Sayid Cabdi Xamar uu marti galiyay barnaamijka dhirigelinta dhalinyarada iyo adkeynta qaranimada Soomaaliland fanaaniin iyo dhalinyaro ay hoggaaminayso Fadhxiye Yasiin Booni ayaa sheegay boqolaal dadweyne ah oo in badan sugaayay barnaamijkani waxana ay hal mar goobtii isu bedeshay masuuliyiin ay kamid ahaayeen isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dawladda ee gobolka Salaar iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Saylac ayaa ka qayb galay barnaamijkani asaasaha barnaamijka Fadhxiye Yasiin Booni oo bilowba hadalka furtay ayaa sharaxday barnaamijkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in barnaamijkan uu ka qabsoomo gaar ahaan degmada Saylac een ee gobolka Salaal een aad iyo aad baad u maadsantihiin gobolkan waa gobolkii xadaarada ilbaxnimada waa gobol oo dhan karo gobolada Soomaaliland tirsada weeyaan anigana sharaf ay ii tahay maanta hadii aan barnaamij ku qabtay walaa barnaamijkii haween qurux badan igala soo qayb galeen dhamaantii waa niimaal celinaya barnaamijkan waxa la yiraahaa barnaamijka dhirigelinta dhalinyarada iyo adkeynta qaranimada Soomaaliland Soomaaliland waa halka Ilaahay nagu abuuray Soomaaliland mar walba waa inaan xusnaa mar walba waa inaan garab istaagnaa aniga gaar ahaan Fadhxiye Lakii ahaan waxaan aad ugu ololeeyaa midnimada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland sababtoo ah aniga Soomaaliland ayaan ku dhashay Soomaaliland ayaan ku barbaaray Soomaaliland ayaan ka shaqo galay dhulkayga hooyana meel aan ku doorsanayaa ma jirto dhamaanteen gacmahan isqabsano aan iskarab istaagno waan nimahad celinaya sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dawladda ee gobolka Salaar iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankan oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay in barnaamijkan yahay mid xambaarsan ahmiyad ballaaran isla markaana loo baahan yahay in mar walba la qabto dhulkeena waa laynoo duceeyay waa dhul barakaysan marnaba ma leecayo ma jabayo aadna waxaan uga mahadnaqaynaa agaasimaha wacyigelinta iyo tiimka saxaafadda sida qiimaha iyo qayaha leh ay noogu yimaadeen waana markii labaad ee anagu qabanno ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan 10 ciidan kala duwana waxaan u taageersanahay go'aankooda 100% kulli mar kasta waxaan u taageernay jirtaanka qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland diyaar baan u nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad haddii ugu soo noqotaan wixii iliyo hooyana diyaar baan u nahay aad iyo aad noo soo dhaweynayna tiimka wacyigelinta agaasimaha wacyigelinta Fadhxiye Lakii iyo tiim badan oo halkan kale ku sugan aad iyo aad baad u mahadsantihiin dee waxaan leenahay safarka inagu dheere mar walba nagu soo noqnoqda Soomaaliland waan jecelnahay inaan u ciyaarano waan jecelnahay qarabka ciida maya sidee qaranka Soomaaliland qarabka ciida maya sidee qaranka Soomaaliland qursiga maqaataan maqaataan mana qaadan doonaa qatartii oo dhibaatada xiliya la qararka qatartii oo dhibaatada xiliya la qararka qabowga وعبسلان بشير فرح عبسلان ساها وربهين تقرن كسومالي لان